way joogan wax xoogoodana way baabeen wadanka Bakaal baan ku noolnaa nolosha reer miyiga xilligan oo la taagan yahay oo abaar daran ay dalka ka jirto way adag tahay xaaladda ay wajahayaan ee guud ahaan dalka oo idil waxa jirta abaar saameysay dadka iyo dunyada ee dadka halkan ku nool waa dad reer guuraa ah ee waxay la dhibaatonayaan abaarta daran ee ka jirta ee guud ahaan wadanka Soomaaliya halkan aan ku sugannahay waa gobolka Bakool ee qayb kamid ah waxaan ogaan doonaa warbixinteena ay qusaysaa xilligan dadka reer guuraaga ah ee halkan ku dhaqan iyo noloshooda sida ay tahay dadka reer guuraaga ah ee ku nool gobolka Bakool waa kuwa ugu nugul oo ay sida daran u saameysay abaarta daba dheeraatay ee ka jirta guud ahaan wadanka laba xilli roobaad oo xiriir ah deegaanadan kamida in roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku nool gobolkani waxaana arintan saameyn adag ay ku yeelatay dadka reer guuraaga ah ee noloshoodu ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool magacayda Xabiibo Maxamed Ilhoowa wadankan ku noolnahay waxa waaye Bakool waxa ka jirta Bakool waxa abaara ka jira roob wadacay roob yar baan ugu dacay laba sano bacdi roob badan ma diin xoolaha qaar way naga baabeen qaarna way joogan wax xoogoodana way baabeen wadanka Bakool baan ku noolnaa noloshayna waxay ku tiirsaneed waa un adee xoolo un iska baabay iska Brussels gadi iyo wax un rafaad un noqoqosho un warwareega un ku nooleen xoolihii wixii soo baxay wax yar oo nin walba soo baxay kasta soo baxday ilaaha ma had iska leh kasta roob fiican ma helin oo malaha irmaan malaha way gurin yihiin kuwi waa iska haysan hadda way yar yihiin badanaana way been way naga gurin yihiin noqba jikulay warwareeg ila abaas saala oo noogu sakaystuulo 3 saac iyo bar aan soconayna marka gaar helnana dameeraha qaar waa iska been wax yara aan laba jiro iyo walxa iska qad qaadana xoga aan ma ilaaha ma hada waa Brussels al noqdo wala sigtay raax aan baata iyo xoolaan oo yar la yar sigtay wax hadaan gaajo wala sigtay raax abaar xoolaha waxay laqan waayeen xoolay ku tiirsanaa taal beerina hada sanu abuurno no waraab wayn hada beer ma waxaysano waan roob looga asiga soo taqna waa gadgadan hadda waa gadgadan waxaan kala soo baxbaxnay waxna hadaan oo aday jar aan ahayn oo xoolaha isnuugto laxna oo hadaan oo Brussels maanta ku soo baxay hadaan xogaha doog yaraayo noo imaaday hadda noo daqdaaqeen kala intii banay inta banay kala am soo xoolaha ayaa loo aruuriyaa ceelal ku yaala tuulooyin fogfog oo masaafo ahaan aanan u dhaweyn dhulka miyiga ah oo ay ku nool yihiin dadka reer guuraaga ah xoolaha loo soo aruuriyaa ceelasha ayaa laga dheehanayaa diifta ay ku reebtay abaarta dadka reer guuraaga ah ee aan la kulannay intii aan ku guda jirnay sameynta warbixintan ayaa inoo sheegay in xoolihii ugu badnaa ebed ay ka la'deen labadii sano ee ugu dambeysay kadib markii ay la kulmeen abaar aad u daran oo dadka iyo dunyada saameyn adag ku yeelatay abaarta horta ilaaha naga reebay lambar 2 ilaaha naga reebay laakiin waxa way aad baa loo liitaa aad ayaa loo liitaa ariga wuu ba'ay geel wuu ba'ay irmaan male aad buu liitaa dadka reer guuraaga aad buu u qarxay waa korolaadii ilaga ximag ama kala joog yaabas baa la cunaa ari meermaan geel meermaan loo waa baadi وحوايا ودنكي وحير ترو عبارت تبت وتاجنته لب مش أوفي عناي عبارت أقول وتاجنته الحمد لله هي وأنا هذا هدي ولا أركا ضدك عاوي هدي الأركا والله ربا والدته شمي هاد والدته شهاد أمر تسو وساك السفع كو سور كرمر قال مجد هاد كفير هل إرمكو مجرد أدب أوليته عن مله أقولي حتى ما ترتي أباهي أو من مجرد duruufta adag ee jirta ee ka dhalatay abaarta guud ahaan ka jirta wadanka oo qayb ka yahay meelaha sida daran ay u saameysay gobolka Bokool ayaa sababtay in dadkii halkan deganaa oo reer guura ahaa ay ka barakacaan si ay u raadiyaan nolosha halkan ay ku haysteen mid raanta Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV باديها قبل كبكول. شركة هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis balaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac balaas. Xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 60 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada $1 waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.